sawirkaasi waa been abuur weligeena calan ma huwan mid gaal iyo mid islaam toona waxaanu ilaahay subxaana wa tacaala ku fadeexadeeyey dadka sameeyey ee faafiyey in waqtigaa waddanka baanan joogin oo aan ku maqnaa cumro oo Maka iyo Madiina aan u dhaxeeyay sawirkuna asal ahaan darsigeenan Masjid Rashiid aan ku dhignay minhaajka sawir laga soo qaaday weeye laakiin ayda waxaan la raahdo calanka noocaasi lagu raaciyay sawirka qofkii ugu horeeyay sheegay waxay dhacdaanoo jooga magaalada Madiina oo ka soo baxay masaajidka Nabiga Kaleey salaatu wasalaam salaad cishaay baan ku tukanay marka wax weyn uma qaadano markii dambe waxaan ogaaday oo kelmadan caawana igu kalifay in sawirkaasi meelo badan ka dhacayo xataa mawaaqic malaayiin qof oo عربي عجم بلي أي كجيران إن لجوا فافية ضدنا الروميستين حتى ضد علمي أي كجيران الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين درسي هرتي عن الله كلمة يرو كوبان وكسابسا صور بين أبورا وهذا العالم كوقفها في وعربي وعجم بقاري صور كاقف كي قوري شاقي وحيد عدانو تشوغا مقالة مدينة وكسو بحي مساجد كالنبي عليه الصلاة والسلام صلاة عشاء بان كنت كني مركاين اللي هذا حسن باهالكا يقول لك كل ما مركا ساوح يقولي صور نوع عصبا لقا فافي calankii yuhuudda aad huwan tahay marka wax weyn uma qaadano waxaan ku wari wax weyn ma aha oo waxba inaga qaadi maysa isku hawli maan ku wari laakiin markii dambe waxaan ogaaday oo kelmadan caawana igu kalifay in sawirkaasi meelo badan ka dhacayo xataa mawaaqic malaayiin qof oo carabi cajam bali ay ku jiraan in lagu faafiyay dadna ay rumaysteen xataa dad culimi ay ku jiraan sawirkaasi waa been abuur weligeena calan ma huwan mid gaal iyo mid islaam toona waxaanu ilaahay subxaana wa tacaala ku fadeexadeeyey dadka sameeyey ee faafiyey in waqtigaa waddanka baanan joogin oo aan ku maqnaa cumro oo Maka iyo Madiina aan u dhaxeeyay sawirkuna asal ahaan darsigeenan Masjid Rashiid aan ku dhignay minhaajka sawir laga soo qaaday weeye laakiin ayda waxaan la raahdo calanka noocaasi lagu raaciyay iftiraaq iyo been abuurkuna waa dambi weyn dhaqan islaamna ma aha الله سبحانه وتعالى إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون وحبين أبورك السمائية كوان إلهي آيات كيس الرميسنين بأن ليال إنيهين بانوا إلهي سبحانه وتعالى والشاقع مرقا قف مسلم يهدو بين أبور وبريرنا معناه دو حوية وحو كده يدي كوا قال ذا oo dhaqankoodii buu yeeshaa kaba duwanaado xagga caqiidada iyo iimaanka waxaana rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay arrinta noocaas oo ah been abuur qof in laga sameeyo ama laga faafiyaba dembi weyn oo naarta lagu mutaysto weliba meelaha u daran laga galo in laga galo sababa ومن قال في مؤمن ما ليس فيه أسكنه الله ردغة الخبال حتى يخرج مما قال قف مسلم كالشيغة وحانشرين وبين أبورة لهي نارتو قليا ولي بوحو كقليا ماشا وحنو هالك ديعان كقالدو يكوى نارت اللغو عذابا يوسقو أروره سأسانو كحكومية إلا وكتو بدكين يارنت النوع عاسا وكدح بحيو فرها وكقاضايو
كل أرنت نوع سينا وأرين مقصودة وجدة دتك السمية بين أبور كاي كله نوا إسكعدي هاي وحيوصل عن تشويه مقعدل يسمع الحمين لكن وحاني وجين إن الرماها سيئين كو إلهي قعنته وجرة سنبي يقول عليه الصلاة والسلام إن الله هو الرافع الخافض عدوا إلهي سمعة إيا الشرف إيا الدرجة ويا وإلا هانسة دي عالم كودا ما يسوق تقال سيسمع الدلانة يوصوا رحميان بيرابورة يوصميان عدة إلهي سبحانه وتعالى والدليان والدليسرانسة عالم كودا ما دي يسوق تقال إني أمانان أو مقع إني وصميان يدرجان واللهين إني ويالان هدي يسوق ديان لا شك إني تهي من جملة الإيداء دبست مركا dadka muslimiinta la dhibo ilaahayna ku arinta sameeynaya wuxuu yiri walladina yu'duna almu'minina walmu'minat bighayri maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina kuwa dadka markaa mu'miniinta ku dhibaya dhib aanay markaa kasban oo sababtiisa aanay lahayn kuwaasi dembi weyn oo ciqaab ay ku mutaystaan bay dusha ay u riteen waxa qura arinta noocaas aynu ka baranayna waxa weeye ama u muhiimsan in qofka muslimka ah wararka soo gaaraya gaar ahaan casrigan aynu ku jirro inuu aad isaga hubsado waayo waxa la sameynayaa maqal iyo muuqaal aan sal iyo raatoona aan lahayn marka qofku haddaanu hubsan wuxuu noqonayaa mid qayb ka noqda faafinta beenta iyo been abuurka rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi kafaa bilmari kadiban an yuxaditha bikulli maa samic qofka waxaa been ugu filan haddaanu mid kaleba sheegin wax kastoo uu maqlaba isagoon hubsan ma runbaa ma beenbaa inuu faafiyo wuxuu noqonayaa axad alkaadibiin oo kii beenta sameeyey iyo kuwa faafinayaaba waa beenaalayaal marka isagoo haddaanu samayn faafintaa beenta iyo warkaanu hubsan uu faafinayo beenaale ku noqonaya waajibku waa in dadka muslimiinta ahi ay ku edebsadaan oo dhaqan ay ka dhigtaan آدابت إلهي سبحانه وتعالى وأمره يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا وقفك مركا فاسقة فسق قلقوق يهي إلا وركي ساعد كلام مرخاتي فرطلها له إن أن وركا لا أقبلين وأن وحبل قد السن وأن لفافن ساسو إلهي نامر قفك مجهول كي أن لقرانا هين isna saasoo kale warkiisa lama aqbalayo bal xadiidka uu soo wariyo ayaan la aqbalin waayo qofka warkiisa si loo aqbalo oo axkaam adduunye kuwa aakhiraba loogu dhiso waxa shardi u ah in yahay qof looga qaateena marka taasina waxay ku imanaysaa inuu ka maran yahay fisq iyo wixii la halmaalay warkiisa in la aqbali waayo keenayay qofkii in la garanayo sifaadkii wanaagsanaa warkiisa lagu aqbali lahaa lagu garanayo taasay ku imanaysaa marka warka noocaas iyo sawirkaas samayska ah ee la faafiyey kolay dad fara badan oo muslimiinina ifkiga iyo iftiraaga faafintiisa markaa qayb bay ka noqdeen kuwa markaa axkaam ku dhisay hadallana arrinta noocaas ay ka yeedhsiisayna waa jiraan waxaan leeyahay ama waad saamaxan tihiin anigu kulle waan idin cafiyey laakiin arrintaasi cashar iyo dersi ha idin noqoto iska hubiya wararka markaa idin soo gaadhaya aadaabta iyo dhaqanka ilaahay subxaana wa tacaala uu ina farayna dhammaanteen baa aynu ku dhaqan